munaasabadan ay xilka kula kala wareegayeen wasiirka xigeenka hore ee wasaaradda amniga dibadda Soomaaliland iyo wasiirka xigeenka cusub ayaa lagu qabtay xarunta hay'adda shaqaalaha dawladda waxaana ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda wasiirka wasaaradda qorsheynta shaqaalaha wasaaraddaasi ugu horeyn wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Yasiin Haaji Maxamuud Faratoon ayaa ka waramay wada shaqaynta ay lahaayeen wasiirka xigeenka hore ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo duurka ku laha horumarinta wasaaradda waxaana soo dhaweeyay wasiirka xigeenka cusub waxa dhab ah oo runtii aan ka maqaati kacayaa wasiir liban inuu yahay nin karti leh shaqada uu hayay wasiirka xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda si wanaagsan uga soo dhalaalay aad iyo aad aan ugu mataqaan runtii u jecelaystay runtii aan qabo meel kasta oo uu tago iyo wasaarad kasta oo uu tago nin kartideeda iyo aqoonteeda iyo garashadeeda leh inuu yahay inuu ka soo dhalaalayo marka wasaaradda caafimaadku waxaan qabaa nasiib bay leedahay waxaa loo bedelay oo tagay nin aan qabo inuu wax badan ku korin doono wasiirka wasaaradda qorsheynta mudane cawaale ibraahim shirwac ayaa isaguna sheegay in ay tahay sunnaha dowladnimada in marba xilka kii hanan kara loo dhiibo saasi daraaddeedna maanta aan soo dhaweynay buu yidhi maamulka cusub wasaaradda qorsheynta qaranka iyo wasaaradda arrimaha dibaddu waxa weeyaan laba wasaaradood aad u wada shaqeeya waxaana dee tusaale waa maanta waxaan ahay wasiirka kasoo qayb galay marka waxaan halkan ku faraxsanahay wasiir liban oo ah wasiiran soo wada shaqeynay sidoo kale ah dee wasiir portfolio kala duwan soo qabtay oo hadda yaraade dhowr wasaaradood kasoo shaqeeyay waxa kaloo halkan sheegayaa nasiib wanaag in ay la shaqeynayaan wasiir veteran ah oo portfolio ama wasaaradaha ugu waaweyn dalka soo qabtay gabagabadiina labada mas-uul ee xilka la kala wareegayay wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda amniga dibadda Liban Yuusuf Cismaan iyo wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda amniga dibadda Cabdiqaadir Cumar Jaamac ayaa xilka si rasmi ah u kala wareegay waxaana halka ka soo jeediyay hadal la dardaarana inaan xilka wareejiya waa meerto waa sunnaha dawladnimada wax ugu maaha aad baan ugu faraxsanahay sanad iyo bad aan ka shaqeynayay wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamka waxaan jeclahay ee wasiirka agaasimaha guud iyo aniga inaan kula shaqeeyo sii hore ee wasiirkii hore uga soo shaqeeyay team work wada shaqeynaya oo hawsha qaranka meel uga soo wada jeeda waxaan intaa ku darayaa xilkan markii la ii magacaabayay cid la ii soo maray ama reeri ma jirto madaxweynaha toos igu magacaabay xilwareejintan ayaa qayb ka ahayd golaha wasiirada cusub ee dhowaanu madaxweynaha Soomaaliland magacaabay waa Cabdiraxmaan Almis TV qaranka magaalada Hargeysa